dadkii muslimiinta ahaa guud ahaan iyo gaar ahaan innaga waxa laynagu mashquuliyey arrimo hoose tiiradeenna hoos baa loo dhigay hamigeenna hoos baa loo dhigay gebigeenna waxa laynagu mashquuliyey qadiyad hoose dan qabiil dan qoys dan gobol dan kooxeed dan kursi arrimo yaroo aan sagaara ka biirsanin ayaynu isugu wareegaynaa ku mashquulsannahay reerba reerba farta loogu fiiqay magaalaba magaalaa farta loogu fiiqay deetana innagunbaa laysku keen mashquuliyey innagaa isku mashquulnay waxaynu ilownay qadaayaadka ummadaha inaga dhexeeya waxaynu ilownay qadaayaadka islaamka inaga dhexeeya waayo waa loogu talagalay inaynu caynka u noolaanno sidaa ugeed walaalayaal waxaynu wax yar maanta ka tilmaamaynaa qadiyadda quds ama beyt almaqdis iyo falastiin guud ahaan iyo xaaladda ka jirta